magaalada muqdisho ganacsada u diyaarsan inay fuliyaan awaamirta dowladda ayaa dhinaca kale la kulmaya cagajuglan iyo cabsigelin kaga imaanaysa argagixisada. argagixisada ayaa si aan qarsoonayn ugu hanjabtay bangiyada aqbalay fulinta awaamirta canshuurada ee dowladda. dhowaan laba suuq oo ku taalay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho ayay qarax ku burburiyeen argagixisadu kadib markii ay ganacsadu bilaabeen fulinta awaamirta lacageed iyo midda amniga ee dowladda. dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa ku adkaysatay inay dhammaan awaamirteedu dhaqan gasho. inkastoo dowladda lagu dhaliili karo inaanay awaamirta ilaala raacin oo aan la badbaadin dadkii ugu horreeyey ee isku dayay inay amarka dowladda fuliyaan, haddana in go'aanka dowladda loo beeniyo cabsi argagixiso aqbalaad ma leh. dadka ku ganacsada magaalada muqdisho iyo daafaheeda waxaa haysta dhibka ugu weyn ee maanta yaalla soomaaliya. iyagoo bixiya canshuurta dowladda iyo laba baad oo ay argagixisadu qaadaan ayaa haddana dhinaca kale waxay la kulmaan dilal iyo qaraxyo. sidaan xogta ku helnay, qaar ka mid a ganacsada waaweyn ee magaalada muqdisho ayaa cabashadooda iyo cabsida amni ay soo wajahday waxay la wadaageen xubno siyaasiina oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee soomaaliya Sharif Sheekh Axmed. waxay ganacsadan u sheegeen madaxweyne Sharif iyo xubnaha kale ee ay la hadleen inaanay dowladdiid ahayn balse ay yihiin dherigii labada dhinac ka gubtay oo amarkii dowladduna qaadasho ku yahay, argagixisadiina ay qaraxyo, dilal iyo hanjabaadyo ku bilowday. madaxweyne hore Sharif Sheekh Axmed oo arrintan ka duulaya ayaa shalay muqdisho isugu yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku matala dadka degan muqdisho iyo daafaheeda si cabashadan loo qiimeeyo, loo helo talooyin, dowladdana loola kulmo. Sharif Sheekh Axmed iyo xildhibaanadii ka kulmay xal u raadinta xaaladda ganacsada magaalada muqdisho ayaa magacaabay guddi shan xubnood ah oo si dhab u soo qiimeeya cabashadan, lana soo kulma ganacsatada iyo qaybaha bulshada. xogta uu guddigaasi keeno ayaa lagu dhisi doonaa xal u raadinta culayska haysta ganacsatada, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay kulankii shalay oo la hadlay Adduunka TV. iyadoo aan laga maarmi karin in canshuurta la bixiyo oo laamaha amnigana laga caawiyo aragtida kaamirooyinka, haddana waa muhiim in la helo dariiq aan dhib lahayn oo awaamirtu ku dhaqan geli karto, ganacsataduna ku badbaadi karto. maxay kula taa adiga?